السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم دا وضيا لدلي هانتين بمال كستا يوقف كستو مقال كيو دي كسو غاريو وحانت كسو دوات سامور ويحان دي كات ديارني ديگان دا سوء مالدو دكتو يعالم كين تيسا خلابا هل كاد نغلو سعطان نواشاش دا تلفشن كيستار تيفي وكولي يهي مغال دا هرغيسا واركا دي ربي رالكا نغضا وحي دي لسعطين دون تا آنigo ايانا دا مرا قضبضا واركي غاني دي كوهي نكو دو دور كرولانا وحا كاميدا madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seyli oo ka warbixiyay waxa uu ku soo arkay deegaanadii ay ka dhaceen roobkii duufaanada watay telefishanka Starna waxa uu warbixinadii ka diyaariyay shidaalka soo gaaray kaydka ama shidaalka ee Berbera hay'adda khayriga ee Somtrak DC oo ku waafursay magaalada Burco 600 qof war kale aan dhanka dibadeedii kaaynana daawadayaal waxa ka mid ah madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka oo digay Kim Jong Un kuwaasi daawadayaal waxay ka mid ahaayeen qodobada warkayga aan idinku ahayno qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan gudagelinayn ku nasanno qadar xayaysiisa.